talis ka ciidamada qaybta gobolka bari ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay ka hadleen howlgalo saacadihii ugu dambeeyay ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso sida warbixintan uu inoogu eegayo wariyaheena Xasan Haykal. Taliyaha qaybta booliska gobolka bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen oo maanta shir jira ay ku qabtay magaalada Boosaaso xarunta gobolka bari gaar ahaan saldhigga bartamaha ee Boosaaso ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaraxyadii xalay ciidamada booliska ee Puntland ay fashiliyeen iyo weliba shan qof oo qaraxyadaas ay ku soo qabteen. waxaana uu taliyaha uu ciidamada ammaanka ee Puntland uu ku ammaanay dadaalka ay u galeen sidii qaraxyadaasi ay ku fashilin lahaayeen. waxaan aad iyo aad dadweynaha reer Puntland gaar ahaan kuwa reer gobolka bari aan u sheegaynaa inaysan wax naxariise cidna u gelin nimanka cadowgaahay oo sharwadayaasha ah. sidaa daraaddeed si ragarnimo leh iyo geesinimo leh inaad ku hortagtaan baleenka rabaa ciidamada ammaankana habeenimaana waa soo jeedaan, danihiinnayna u soo jeedaan. waana waxa weye raalli bayna ku yihiin, waana ku qanacsan yihiin inaad la shaqaysaan. cadowga inii turimayo, askari raadsanmayo, qof guriga raadsanmayo, baalaha haddii la dhigana midiiba waxa weye 150 mitir bay goyn lahayd. waxa kaloo gariirka iyo ay ku burburaan maahane, waa inta ayadoo dhulka la goyn lahayd. intaa marka dad bini aadama unbaa ku noolaan lahay reer Puntland oo shacaba. waxaan leenahay dadweynuhu ha feejignaadeen, cadowgana ha u diyaar garoobeen. dagaal baa laynu kula jiraa, dagaalka u diyaar garooba. aad iyo aadna waxaan ugu mahadcelinayaa ciidamada geesiyaasha ee reer Puntland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa reer bari. waxaan leeyahay feejignaantiina sii laba jibaara ilaa baa inkaa jabsiinaya. waxaan ilaahay uga mahadcelinaynaa ilaaha nagu guuleeyey oo na makaneeyey maanta inaan ku guulaysano saxaafaddana usoo horrino, dadweynaha iyaguna ay daawadaan, ciidamadana ay ogaadaan inay habeen iyo maalin badantooda ku mashquulsan yihiin. meelaha qaraxa ugu talagaleen waxa weeye hawshaas waxa weeye dib baa laga ogaanayaa, waana la og yahay, laakiin hadda ma rabno inaan saxaafadda ka sheegno. iyagana waxa weeye wareysigoodii waa dhammaystiraynaa. hadda warbaahinta process uu ku jiraa goobta waxa weeye magaalada gudaheeda laga qabtay markii ay soo galiyeen magaalada xogtooda lahayeen xalay markay kasoo fuuleen meeshii la yidhaahdo Punta Chiefka baa lala socday wadan sodonka oo madaxtooyada horteeda wado iyo BSF dhexdooda madhay u leexdeen saddex digood baa ku qabtay ciil wacraray. ammaanka magaalada Boosaaso xarunta gobolka bari ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ahaa mid aad u wanaagsan, waxaana ciidamada ammaanka ee Boosaaso ay howlgallo ay ka sameeyeen gudahan 16 xaafadood ee magaalada Boosaaso iyagoo xaqiijinaya ammaanka magaalada. qaraxyadan haatan la fashilay ayaa waxay ku soo aadayaan xilli ammaanka Boosaaso si aad ah loo adkeeyey. Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.